في النمو أنا سندا وذا لحانتي بوكسو دوا ذا برا وركي وين كي ما نيا تلفزيون كقرن كسو ماليات أو جراها نقرأت كدا وتان قد بدأ وركنا وحى كم دا مدحنا جمهورية فدرال كاي سوماليا بدنا حسن الشيخ محمود أيا فري شركة علماء الصوماليات وكدا عيا مقال ذا مقدشو محكمة دا إذا مدا قلب كسداء الصوماليا أيا حكم دل يوربا بحنت مقدو وحكم تي أمو كور داي مهات موسي أو إسقوزكا سنعا كودري بجاجلة إي مغالة مقدشو قدوميها قبل كبنادر أحنا دوقة مغالة مقدشو أيا وصفر الشقو دالكا جبدي سوقو مقنا أيا دل دبو قصو لابتي مغالة مقدشو أسوقو كور غلايا واركا رجح سدايكو قادن حرونتا قبل كبنادر روشكا ayaa ku biiray dowladuska ciidan ee qorsheynayaan shiinaha qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena oo xisale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa furay shirka culimada Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho wariyeyna shacayb maxamed cali ayaa qodob warkaasi ino haya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir weynaha qaran ee culimada diinka Soomaaliyeed oo afar maalin halkan ka socon doona shirkan waxa ay diiradda ku saarayaan culimada Soomaaliyeed muddo uu halkan ka socdo saddex qodob oo ah sharciyad ka qaadida kooxda qawaarigta ah ee Al-Shabaab oo looga gan leeyahay cadeynta iyo soo bandhigida in afkaaraha qaldan ee qawaarigtu ay wadeegsato daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed aysan raad ku lahayn diinta Islaamka sidoo kale shirka waxa ay diiradda culimada ku saarayaan sharciyeysiinta dawladda oo ay ku garab istaagayaan halganka xaqa ah ee dawladda Soomaaliyeed ay ku jirto ee dalka looga ciribtirayo qawaarigta Al-Shabaab laguna suulinayo fikradaha qaldan ay u adeegsadaan daadinta dhiigga dadkeena qiimaha badan ee Soomaaliyeed culimadu sidoo kale waxa ay ka tasha doonaan hanaanka ugu habboon ee lagu dhisi karo hay-ad midaysa culimada diinka Soomaaliyeed oo markaasi u taagan ilaalinta diinta nasuuban iyo sidoo kale horumarinteeda oo horumarinta looga dan leeyahay in la abuuro fursadihii dadka Soomaaliyeed ay ugu dhowaalahayeen diinta ama ay u gudalahayeen acmaashooda diiniga ah dowladda Soomaaliya haddana waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako bilow fiican waaye waxa waaye dagaalkan aan ku jirno maxaan ku jiraa ummadeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga marqaati kacnay dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka ee waxay ka qabto waxaan rabaa iyadana in culimadu dowladdana ay tala siiso toosiso diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto annaguna ilaahay idinkiis intaas haddii la helo waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay-addii ilaalinaheeda dowladeed hay-ad dowladeed oo ilaalisan cad aan la nimaado ka bacdi waxaan u malaynaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna waa qodobka labaadna qodobkaas midda ugu dambeyso habaar dhammaantiis dhimaa weyna leh duca dhammaanteedna dhurow hay-addii in la jirsiyo dowladdiiyey naqshadii hay-adda waatana dhismihii gurigaana laydka rabaa in la yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo nala saaraan rabnaa oo aan qaadno ilaahay idinkiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam alleyleh kii aan tilmaannay waayahay la yiraahdo yaar culimaa uddiin badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday daafaha dunida ayaa halkan ku soo bandhigay mawaadiic ka hadlaysa sida Al-Shabaab aysan marnaba ugu adeegaynin diinta Islaamka iyo sida ay liddi ugu yihiin jiritaanka diinteena suuban oo ay magac dilayaan
مشايخ بدن ايانا هلكن كسو جيديو خطبته رنتي حكم مقت ميشان يشير كانبا هو علامه ويهي ان شاء الله تعوض الشقين يوض الشقين ايان علمده اي دولده اما دينتي او كالنتي دي كلها دولده خوغه هل هليسه اما حب الله بنيهين بالا اورن كرا دينتو وا مسؤوليه الدولده دين يا شعب لك لا اله الا ما دين تاد سقك الى لنينا او ودارن دينتا يا دلكا ودارن لهايا كان الرومي اي غوبته دغالكا تاغن جوديغيسا خوارت انو لا دغالها سنا غرم او غنها مدحوينها جمهوريه فدرالكا سوماليا مودن حسن شيخ محمود او قدمت دهر هلكن كجيديي وحا او دول استاغاي سيده دولته سوماليه او غو انت هي ان اي الىاليسو دينتا اسلامكا waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dawladdu ay hadda wixii ka dambeeya naqshadeynta magaalooyinka iyo mashruucaha dalka laga fulinayo lagu dari doono kuwa markaas wax tar u leh ilaalinta diinta oo ay ka mid yihiin in dadka loo dhiso goobaha cibaadada sida masaajidda iyo dugsiyada quraanka dawladdu markay deegaan qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police station ku yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaan ku raadahay hay'adaha dawladda oo dhan ay u yeelaysan meel isbitaalka ay u yeelayso dugsiga quraanka aan u yeelin masajidkan aan u yeelin diinta wali dadka iskale maanta la joogo waa rabnaa birri allah na garsi waxa uu xid xidaneena waa birri laakiin maanta la joogo diinta dawladdu diinta ma leh inay lahaato waa ilaaliso waa ما إني وح كبدني إنه كرني إنه لكن إني إرالي سو آنن محو هاي آنن مالو بلغسو قرنو لوق لغسو قرنو لإنحرافين أون ورحان صح إين أنا لغسو دح بيرسنن أون وحان دين إين أنا لغسو دح قشنو نو وطواي شركان صدح مالين أو لمن أيو هل كان كاسي سعون دونا وحين علماء دو سومالي يدمر كأو لما دو سو ساري دونان بيان أي كم يديسي يهين أو أي كسو بندقى يان وحيابيها يوغا هلين ينتي جوينكي كسو بحي شعيب محمد علي ورباهين تقران كسومالي يد magaalada muqdisho maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil iyo waliba bixinta magdhow waxa ay ku riday mahad muuse oo bajajla ku dilay isgoyska sancaa ee magaalada muqdisho wariyaha abdulqadir ciise ayaa qodobka warkaasi inuu haya niko wadaadkan bar niko wadaadkan muddo uu sheegay arinta go'aankiisa aan ku raacay oo macnaheedu diyo مهد موسى معو عمر هيانا رشد في عبد الرحمن شيخ محمود عدو وها بجاج له أفريلاتكي ديسمبر لبكو لبلاتكي وعسيدو كرداو وكسو غاري حكيم محمد كاهي وها يدركام بنا عكارا محكسو قلو عبد بلم حبادك دعا يان لعضو حبادك سيها يندانا هضل بردين يندها مرايدين ايو قشي قعانتان حباد ايو دعضي meeshan ku isto korkay ku soo dhacday dadan ayaa ka dhacday isgooyska sanaca ee magaalada muqdisho mahado ha gaandhari gaari booliska leeyihiin oo ku xirnaa dhashiika ayaa xabada ka badan laatan iska furay waxa uu ku anducoonayaa in sababta ay tahay qoreyga oo ciladeysna sidii aniga oo ah isgooyska sanaca markii aan marayna gaariga god uu ku riday darawalkii waday oo tan ciyaanka saliga kaaran ay waday god ayuu ku riday bareega uu qabtay qorona kaliisa uu israacay leebkana waa seexday maana wax oo aan barer aan u geysto aan u dan lahayn oo ninkaas dadkana kama qoon u mana dan lahayn saaxiibadiisa shaqada ee gaariga saarnaa waxay maxkamada ka sheegeen inaysan cilad ku ogeyn qoreyga iyo inuu isaga maamulay dhashiikaha qoreyga kaliis ma leeyahay ninki haya ridamo qoreyga toos u dhaahay abdullahi toos korna taameen hoos u qoreyga hoos u dhaahay qoreygana taadiga xalibkiisa ma fadhin oo wuu xalim lahaa timallaha adiga ugu yaraan waxa dhihi karaa 20 baalood ayaa qorayga uu gaandhiga ka ahaa ha ugu yaraan xabado 25 baalood taaga been laakiin waxa ka horeeyay naftirkiisa umada qoray ku tagay umar badan uu jeediyay baaraha kiiskan uga wakiilka hay'adda baarista CID ayaa maxkamada ka hor cadeeyay inaysan jirin wax cilada qorayga xaqiisa diyaar waa inuu xilal mudan ugu doomiyo hadii aan ka hadlo arinta qoriga qorigaas markii aanu baaris aan ugu baxnay qorigaas wuxuu ahaa qori cusub mana uu ahaan qori lagu shaqeeyuna ahaa mana uu lahayn wax cilad ah haba yaraatay wax cilad uu qorigaas lahaa ma jirin qoriga markii ay saldhiga laga dhaqaaqayna waxa raaciyay
ايدي سنها ايار رعير ساستا قرقاس وانا هينا سوراكا هينا وحق قبو او علاد اه مجرتو مرخاتيال وانا هينا تليه قرقاس مسولك كاها حتى وانا هينا محمد عبد الله غليف هلا لحقين كعيدة مدى غلب كسيدا اياه كعود سدي محكمة داي لغو حكومة مهد قوضو بدا يكسو ايدي بل سار انتا وحاودي دي ايدي سنها او حبادة لشي كاها كل فتي sidaasna uu ku dhintay marxuumka sidoo kale ay ku dhaawacantay dibanad xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ay weys mudan gudoomiye garsooreyaal maxkamada sharaf kale maadaama qoriga uu san halaysneen maadaama uu ciidanka booliska ka tirsan yahay oo rabo inuu dadkii badbaadiyo maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha uu yaqaano waa ogtiin qoriga dhashiikaha sida qoriga amalu la mid yahay wuxuu leeyahay meel laga cabeeyo wuxuu leeyahay amaan riishadu leey waa iga fakatay cid ka yeleysa male si bareer oo cad u dilay sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo la qisaaso qareenka uu doodayay eedaysanaha ayaa isna maxkamadda ka codsaday in laga qaaday diigafa soo duub waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa sida ku cad qodobka in la bedelo 404 ee 403 iyo 4 in la bedelo sida uu qeexay qodobka 204 iyo 4 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed luguna bedelo 404 iyo 5 asiga ayuu galiyay qiraalna uu yahay in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta oo ah 403 iyo 4 eedaysan ahne diyaar u yahay lagu xukumo 404 iyo 5 shuura iyo tashi dheer kadib maxkamadda ayaa go'aankan soo saartay sida uu ku dhawaaqayo gaashaale sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida wada tashiga garsoorayaasha kadib markay aragtay qiraalka eedaysanay mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum cabdiraxmaan sheekh maxamuud iyo dhaawaca dhibanad xakiimo maxamed kaahiye markay maxkamaddu dhageysatay maraga oo sheegay in eedaysanaha xabadihiisu ay u geeriyooday marxuumka dhaawacna uu ka gaaray dhibanad xakiimo maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane mahad muuse macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey waxayna maxkamaddu ku xukuntay kow in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanad xakiimo maxamed kaahiye labo dil toogasho ah maxkamadda ayaana dib ka soo saarayso xukun jideeyaha iyo habraacidiisa laakiin fulinta xukunada maxkamadda ciidanka ee riddo waxaa hortaagan oday afar jeeblo ah iyo dhaqan soo jireen ah cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho asagoo u guurgalaya wararka argagixisada ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Waxaan halkan tacsiyo gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay uu ku shahiiday halkan ama shaqaale ahay ama dad shacab ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad u yar tahay waxaan leeyahay intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii dhaawacantay na allah bogsiiyo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayay inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayaga ku gumaaday lix ayaa soo weerartay ruux mid isqarxiyay oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu talagaleen inay muddo ku jiraan laakiin saacado kooban lagu soo afjaray kadibna la isgarab dhigay ayagii waa nasiib darro dhalinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda laysu garab siixiyo ayaguna ay leeyihiin gaar aan la dagaalamaynaa
وحواي وفكر قلدان عدة مرتدك أي شيء يا يعني عدمة يا مرتدة يا يعني نهين كلامك قرنا يا يعني وهذا نيرة ولا مرهبابي ولا دمية وحنا لنا الصومالي دوا مسلم إسلام دين الإسلام كي يكون شان وين يكون رقمان وأن دد أشهاته وأدد قرص النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام يوحدانية إلهي وأدد صومه صلاة مركب مرتد كماشي ككائنين عن كرلا عن هاي مركب دنيارة ذي يركعيس كله مني نمك دنيدة وأن أيق شهادة سورة سنين لكن عيال كاير يركع أمر والبابا أنت كنيني صوصيان إذا هذا أرض شهيدة شهاداتين إلى بعد دال عنا أرضا لما شدهم بعين كاجر لما جنة ذي لهايو وأنا سيبدر رنتي قف مسلم اللي جي سداد انتي سنة لقمة جنة تقو الحمد لله أيونا رنتي آد يا آد أيو يري هاي نبكو يري هاي لذلك ما يلا من دربية ذكرت الله بي أيا من حقا يروح قرقارين أيها قاسنا إلهي بان أقبرينا إنو يبوك سودان هالويل أو اندولا أو أحمد حسن ليرا هدو أو أقاسي ما أبايا قاركا أو عمولا أها أيه كود دلين دادك هورتي سميش كود دلين أسيقنا الله ونحرستان يعني لان هاي iyo dhorko qofoodo kala shacabka ayada labada gabdhoodo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay iyo wiilkii asgariga ahaa dibku dhimashadu intaas ayay la agtahay 5 ilaa 6 ayaa la sheegay marka cala kulli xaal taasna sidaas ayaan leenahay ciidankuna waa dadaaleen een hawshaynaa runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan manana baqdin gelinayaan hawsha umadaan u haynaa kama gaabi doono marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidid ha ka dhigtaano waxaan aaminsanahay anagu ajalan aaminsanahay qof kastana waqtigiisa ayuu dhimanaya qof waqtigiisa galana waqti loogu diraya ma jiro likullu ummatin ajal yuri ilahi fa idha jaa ajalum la yastaakhiruna sa'a wa la yastaqdimun marka sidaas ayaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay in ma takunu yudrukumul maut موت كنا نهليلا أنا مسنها هاي مركع على كل حال نمن بقدين قلنا يان هؤلاء يكجران شبابك أما قل يا خوارج تاء لكن وحنقدر دار ما يا أم كل تلنا يا أنت جور جورتا هاي سجل صوت وبك أنا إنه دتك سومالي هذا ولا الله ذي بابين يا أنا إلى هدي مدا فوي ديستانو دتك هذا أنا كمن نقطة أنا تاس يا الله يا هاي مركوا ما سنتين إذن كنا إن الله أنت سوق جرمتي أنت تلفون وقول سوا حريرتي أنت صوب وقت حرونت وتمدي هي أنت ما رت دعوة عن لب وغنى سي هي أسبتال دكفر رغاترتي سي ما ملكي سوا هيك نوع ما علينا هنا مدحناها بنا سعيد عبد الله الدنيا يا نجح دقي وجه سدحاد اسمها قران كعالمي جاء مجالدة بوساسو حرونت قبل كبري ريان محمد نور عبدي أيا وركاسنا وصدره مقالة بوساسو مرحبينها بنتلان سيد عبد الله الدنيا يا دقاح لقى وجيقة صدح هذا اسمها قرونك عالمي أيا مقالة بوساسو حرمت القبل كبري وجيقة وككوبان اسمها ترمينا العصوب قيبت حملك قيبت هكذا دياردها يولبه تلا عصرية أيا لو كرندونا قرونك عالمي أيا مقالة بوساسو يحديقة مدحوينها وحاكوه هليي مسؤولين كاتيس اللبضة القولية الدولد مامولك القبل كباري كانت مدى بوصاصو يمسؤولين كلا سيدوك مدحوينها بنتنا ركتر سيد عبدالله يداني ايا ده فري وجيقي لباد قرونك عالمي قاية مقالدة بوصاصو كاس ودوان لغوصو خرديه الاسمية العصرية وغرين بوحا قوبتا كاال لي وسيركا قرومضة يدوليست هودة بنتلان اسمع لغتور سيدوك لوحا هادلك إساق دميي قدوميها قبل كباري دوغة دمدى بوصاصو waa maanta inoo suurta galay madaxweynaheennu uu xariga ka jaray mashruuca facebookii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitira 300 oo safety ah terminalka ah 6 mitir 7 mitir oo guduba iyo dherer iyo joog oo 820 mitir oo 900 u dhigan lighting key airport oo aan xali waxaan dhamaaday baankii airportka oo 3200 wadada airportka soo gasha oo 2 km oo soo gelin iyo bixida fencing 4 km
oo baahi badan u tii airport uu qabay xagga si international ku shaqeyn karo taxiway boqol iyo konton mitir boqol iyo konton mitir ah sideed daama shucba maanta xariga madaxweynaha ka wa احنا عندنا وتحت تعليمات طبعا الرئيس ان توظيف اكبر قدر من الاخوه في بوساسو وفي بورتلاند taliyaha ciidanka dhulka General Bihi ayaa sheegay in 39 ka tirsan kooxda qawaarishta Shabaab lagu dilay howlgalka dhacay deegaanada galbeed ee degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya General Bihi tahliil oo goor dhaweeyta la hadlay Radio Muqdisho ayaa sheegay in 19 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal maanta ka dhacay deegaanada dhaca galbeedka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. General Bihi ayaa sheegay in 10 ay u dhigeen qawaarishta Al-Shabaab lagana furtay hub ayna hadda ugu daba tageen deegaanka Joole ee farxadkooda laga soo sheegayo. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa Xuseen 24 saac ee soo dhaafay laga dilay qawaarishta Al-Shabaab 45 ka tirsan qawaarishtana oo kalena dhaawac iyo kala duwan ay soo gaareen. General Bihi ayaa xusay in howlgalka maanta ay gacanta ay ka siiyeen howlgalkii maanta dhacay saaxiibada caalamka ee taageerada buuxda ee la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo uga mahadceliyey garab istaagooda joogtada ah. Ugu dambeyntii mahadcelin ballaaran ayuu u jeediyey saaxiibada caalamka ee taageerada buuxda la garab taagan howlgalka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka looga xareynayo kooxda qawaarishta ee Shabaab. Waa tahay daawadayaal, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hir Shabeelle ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta deegaanka ee Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha Cabdiqaadir Afey ayaa warbixinta warkaasi inoo haya. deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah goobaha dhowaan ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka ay ka horeeyeen qawaarinta reer bixisada Al-Shabaab.
اسمها حرونتا يعني أي غيب كنا غنضان وقرشها ومامل كهيش بدون يوين وكهر جليو قبها تنتقود سي لو حقيقيو كابياشا يأديقيدا بلشيدا يدب سعلينتا بلعيدا قدوميها دقمدا جلالاقسي مثلا نوردير أي غيب تاسيكا حلي لابدان قبل قبل هذا سوامالي ويكهاري قبل الالباء وحوض علي تمن دقمية تمن قبل علي محمد سياد برسي ugu tagay waayay gobolka Soomaali dhaha iyo Hiiraanba maanta dadku wax weyn bay fahmeen hadii madaxweynaha state-ka madaxweynaha ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha wasiir dawladda la taagan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka degmada Ceelbaraf maskaxdooda galshay qarashkooda galshay maalkooda galshay in ay degmo ay u noqoto waa wax aad ugu loogu farxo waana soo dhaweeynaa degmada Ceelbaraf waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka inay sida u dhaqsiya badan ay ku dhawaaqaan degmada Ceelbaraf wasiir dawladda arrimaha gudaha Hirshabelle madina maxmuud axmed gaal ayaa asna hadalladiisa waxa ay ka mid ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha way xil saaran tahay inay daadejiso maamulka maadaama la noqday federaal oo la rabo maamulada inay gaaraan ilaa heer tuulo wasaaradda marka waxay haystaa checklist ama shuruud ay haystaa laga fiirinayo deegaankan ma naqan kariyaa degmo mase ma naqan karo runtii shalay iyo maanta aan joogno halkan shuruudihii lagu naqalay degmo way buuxisay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye waxaa lagu muhiimka waxaa waaye degmada inay qarashaad lagu wadaayo uu yaraa 150 ay baxsan karto meeshan waxaa waa 150 inay baxsan karto isugu dirtaan waa meeshan waxaan soo aragnay kaabayaasha oo adiga lagu qabto bulshada sidii isbitaalkii degmada ay ka socdaan shaqo weynta in la fiiris warshadihii biyaha iyo barafka dhalinayay iskooladii degmadii booliskii dhammaan waxa waaye waa wax functioning waaye waxaan ka marqaatinahay maanta oo aan ku gudbi doonaa golayaasha shaqada kule inay habraac dhameeyaan inay Ceelbaraf degmo buuxda naqi karto hadii ilaahay yiraahdo waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka soo shaqeeyay waxaan deegaan ama horumari karo ilaa iyo maamul uu ka yeesho la macaamili karo hay-adaha iyo state-ka uu wakiil la karo inay wadaan hawshaas marka waxaan rajaynayaa reer Ceelbaraf dadaalkii ay sameeyeen inay sii wado hadii la yiraahdo marka kala maado intuu soo laabanana iyadoo howlahaas ee qaabkii standard ee degmada joogaan inaan u nimaado rajaynayaa insha Allah Ceelbaraf waxaan ku soo arkay daraasadaha ka sameeyay xalay iyo shalay iyo maanta waxaan geynayaa insha Allah golayaasha Hirshabelle waxaan maqli doontaa insha Allah habraacas oo dhamaad hadii la yiraahdo عبدالله عبد علي أفي ورباهن تقرن كا ديغان كا البرف قبل كا شوية لذا دحاء أخبارات كدبودنا داوة ديال وحا أكمي داروش كا ياقو بيريد ولتوس كا إيدان اي أقرشي سن شينها إيوكو فور أفريكا مركب دقال أروش كولي هاي أيا كوهو بيسن هوبكا نوع علوية قانا هايبروزونيك كروز ايا بشي فبراير soo socota ka qayb qaadan doona dowladiska ciidamada badda ee Shiinaha iyo Koonfur Afrika sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in dowladiskuna uu socon doono ilaa 17ka ilaa 20ka 26da bisha Febraayo ama February kaasoo ka dhici doona meel u dhow dekadaha magaalooyinka Durban iyo Richkad ee xeebaha bari ee Koonfur Afrika waxa ay sheegeen in ciidamadu inay la gelin doonaan si wada jir ah oo ujeedkiisuna uu yahay in la xoojiyo xiriirka kobcaya ee u dhexeeya Koonfur Afrika Ruushka iyo Shiinaha dowladuskana ayaa noqonaya kiil labaad ee ay ka qayb galaan saddex dal kadib markii dowlad laga sameeyay sanadkii 2019kii sida ay xuseen ciidamada difaaca Koonfur Afrika markab dagaal oo Ruushka ayaa waxa uu ku xiran doonaa
ay ku xiran yihiin gantaalada Sircon kuwaas oo ka duulaya xawaare ka badan dhawaaqa 9 jeer isla markaana gaari kara ilaa 1000 kilometer oo square ah. Waa tahay daawadayaal warkii kaga imaanayay telefishinka qaranka oo anaga intana warka xiga dib u kulmi doono dhamaantood waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.